محكمه ciidamada Jubaland ayaa maanta u fariisatay dhageysiga garmaqalka wajiga labaad kiis uu ku eedeysan yahay ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi oo ka tirsan kooxda Al Shabaab isla markaana gacanta lagu soo dhigay isagoo ka dagaalamaya Al Shabaab sanadkii 2022kii eedeysanaha ayaa siyaabo kala duwan ula soo shaqeeyay kooxda Al Shabaab waxa uuna ahaa xubin muhiim ah sida ay u aaminsanaayeen iyagoona kolba xilal kala duwan u dhiibay xeerilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland gaashaan la dhexe Ismaaciil Cabdi Cali ayaa maxkamadda ka hor aqriyay eedaha loo haysto ugaas Aadan iyo cadeymaha muujinaya sida ay muhiim ugu tahay kooxda Al Shabaab. Gabagabadii maxkamadda ciidamada Jubaland ayaa xukun ka soo saartay eeda loo haysto ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi kaas oo ugu dambeyntii lagu xukumay dil toogasho ah waxaana xukunkan ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubaland. Waxaan idin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaareynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo ogolaansho caalamiya oo kuu fududeynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu ku samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.